نلاش كله هرس نلاش واحد وقوه ريبيو بقول كي بس قال هي تضبط نتيجة كنا بكسر ميسن بيو إلى هنا وحيدي وتعلم من كل شيء ما الحياة صدق هذا قدومي عبد الرحمن يا موسى فيصل ويلي قد بيت قول قلانو بيجو هشيك سو بيحشري سو مالين طلعت بيمري سابود حديدت كهوجامين هي طلعت هاك السعر وياه أو قاعد قاعد ستة بوك صار نقطة واحد مصاريف سنة يمبويدي ريوينك عروتو هذا مستقبلك حلدبان أحمد نور جروتشو كم إذا مضني ياش قلها وكل هذا سومالي لان أياك هاللي خلاف كسياسي جود حي حكومة دا سومالي لان إيه حسب هذا معارض كا وحانو سجارة فرين وقدري مدحونا سومالي لان إيه مسؤولين تا حسب هذا معارض كو إنا حيسد الدشيان حلدبان أحمد نور جروتش أو سوى تشركي سترايد أياك الديرية حالة دا يكون سجينهن الديجان ذي لقى صادر تاي أكواسون هاي سنين أديجة أساسية السيدة بيا هي وحبر الشدة وحن هالك نصف فلسطين عنك هذا الله لبا قطب لبا دا قطب وكرا فرين عن دريو حكومة أو كسابسن أرميه بيا عنك هذا اللي تري انت بدن إيو أرين كلا أو تلسو تشيدين عن دريو حكومة يا حسبية ده أو كسابسن حالة وطنك يمرك السياسة دي ديك تهجم لبدا قطب هدي عنك له الرئيسيو وعنك هو الرئيسين يا رنت بيها أو فرين عنو دريو مدح وينه واجي وسير كبيها إن بدن هو هالكلام عن كلا هذا لي إيه إن بدن هو وسرد بيو ترتيبه فرين ما هنو عسى كميت شوابين سلاد رادة ما أنت يدو حبوا ترى ما ي فرين تي داو حن توصل قدر يمدح وينه وحن لا يهاي بدن مدح ويني وحن لا يدي بيلك مدة بيلها سو ما لين ببري دولة إنجلترا أي وقت كان حكومي ساعة قلوا يدي ستي مدة بدن بيكون نقل نقطة مركز تورني كبر الصاب كهار هيك عقل كدوني يدي بوع ليه ما عليك تي تنبه أيا نو ذي ذي عقل كدوني يي كم يدي وحجودي قدوم يا وحن قويتي هدي بس يا دن معلوم البكو صار نقل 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 ساعة عقل كدوني ساعة سيسو عقل معالن كان انجريسكا يعني على عيتو خد عنا استراليا الا سوماليا الحكومه ايا دعيا وحن كلها هي مدح ويني حديد بيلهان راتن يي دغموين كان كوفرت يي بري غارغيسا راتن انو دامو اد دامو كان مالو ولبانو قندراسيدود يي بخينتود انو مقلي نو كلا اد كو درتو معالن سوماليا بدعيا وحن كلها علن سوماليا دح مايي تيغانادن راتر بيو هريرا كدف دافيان يا دامم كوكو ترى حق بيقول لي نم يجي كده إلا إن سومال لين نين ملي بيو لو قدر يكده ركتو مالو ولا بعروتو كده تعرضو مالها قارنا راد لو كوكو عاد على ذي عقل ما هي تسوين تا إن عرفت كلا لا بعد كهاد اللي يروح وين حالة وطنك إن إم بدم بان هلكن صوف رستي حالة وطنك يا مرن كان كوكو هاد لايا أو سن استحاء كوكو هاد لايا ما ترتيب موضة واحد ترتاه كن يسقال بقول يلحدن كي علن كاينو هلاي إيه لا هين السيابة ينقلوا ماي وين الفدات حمر وقيني لكن تتخيل أن لا تتكلم يوضة الصعدة حمر علن كي كي يطوري كده بنمر كي وقادر إنك صارين ده بعد تون كي السيابة قوم ده سبب بعد تونه الحمد لله رب العالمين وانك ما تحسنا هدي سومال لين ما توقف معدان تدكي دول نبض وين قاعد دول مية تدكانة إنك هو دول مية رجع ما أنت سياسة وضيع ذكاء وحلا يا هاي هدي ما أنت سومال لين حماتو تب أوتم بيسوق في سومال لين كصوت شيدة أو دولة نمو وجوه مية أو أحر نمو وجوه مية أو قبل نمو وجوه مية لارك ماي نم فرنسيسا oo Soomaaliyeen la waagay sirnta ka soo shaqeyn jiray ayaa buu qoray buu gaankaas wuxuu yidhi waa wada haysta tan xafisadu diin yalla Soomaaliyeen talcad bay maraysaa buu hadii dadka hoggaaminaya talcad ka saar waayaan oo gaadhigaas dib uga soo noqdo waxay masarifsanayaan buu yidhi riyooyinka arurtooda mustaqbalka arurtooda dambe xal yeelan maysa buu hadii waxa ay haystaan iska qasaariya waxa laga rabaa
halka ay marayaan inaanay dib ugu noqonnay hore ugu socdaan. Arrintaa waxaan ugu celcelinayaa 30 sannadood wixii aynu ku soo tabacaynay, 30 sannadood oo ka horreeyay in aynu ku riyoonaynay, yay muran siyaasadeed inagaga burburayno maqla maanay. Muran kastoo siyaasadeed waa la xallin karaa, laakiin burbur inagu dhaca lama xallin karo. Waxaanu leenahay madaxweynaha mid baan leeyahay, xisbiyada mucaaradkana mid baan leeyahay. Madaxweynaha mid baan leeyahay waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixiyo saaxiibka Maxamed Xaashi Diiriye Lixli wuxuu dhintay isagoo qabli oo xornimo u diraya. Saaxiibka Maxamed Ibraahim Cigaalo wuxuu dhintay isagoo dowladnimo buuxda aynu haysanno. Labaduba ciilka way ku qabayaan, waayo qabrigay qabanayaanoo qabkooda noola. Madaxweyne Soomaaliland maanta hadaa ka madaxweyne, ilaahay kama dhigay. Haddii aad uga maanta madaxweynaha Soomaaliland burburto, wallaahi qabrigay qaban maysid. Qooma miya ciil baanad u qabanay. Waxaanu ku leenay dadkii maanta ugu sara joogay fadhiis oo dadkaaga talada u jooji oo u jiifi oo u janjeedi oo waxaa diinta Islaamka ka horimanayn baa uga tanaasul. Ilaa hadiga madaxweynaha, haddii aad ugu aad wax soo dhaweyn weydiiya wax soo dhaweynaya. Waxaanu ku leenay adiga ha lagugu ciro oo adiga ha lagaa badsado oo adiga ha lagaa adkaado. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan kula talinayaa waarnimo iyo idinna arrinta qaboojiyo. Dee haddii waxba burburaan ilayn idinna wax faa'iida mayse oo waxa u soo socotaan waa xukunay idinna kubaddu iyo garoonka idinkala bixine miyiriyo caqli ku socdo. Mucaarid waa samire samirka ogaada. Muxaafidkana waxaa leeyahay muxaafidnimo waa dulqaada dulqaadka ogaada. Intaa waxaa i raaca qodobaan iska waramayo. Horta nimayo Soomaaliland loo dhimay habaqasee anigu Soomaaliland waxaan toomi guurtaaba kuma lihi, haddaar kuma lihi, sandaqadna kuma lihi, shirkad ganacsina kuma lihi, caruurnayga ma jogto. 4 jir caafimaad qabana waan ahayo. Haddii cirku soo dumo gowskiisa ka cabaya nabadgelyada aan maalin walba idinkula talinaya mid aan qaar ugu baahnay maaha. Waa mid dadkay soo doortay dadka u talisaan u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay ilmaad yar oo taladaa nasteexa qaad, ilaahayna waa idin weydiin doonaa. Waxaan hadalkii ku soo gabagabeynayaa erigan ku soo gabagabeyn jiray ee ah allahuma balaqt. Wuxuu yidhi mujaahidkii xalaas ahaaye Axmed Jinis yay dhaliili doonaan hadday dhilato maantana. Waar goor nucdeenu dhaliila ma jirin. Weliba waxaan si gaara u calaamadinayaa nimanka muranka hogaaminaya isku wada reerka ah ee reer Sheekh Iscaaq. Waxaan leeyahay wallaahi maanta haddaa waxaa ahaysa ilaalin weyda waa gumoobi doonta dowlad deegaankaas ay loogu dhowo wasiir baa ku leedii koonfurna waa ra-iisul wasaare ku xigeen baa ku leedii. War waxaan aynu haysanay aynu dadkii kale dhan ka bursanay burbur ka bursanay ee nimcada ah ee aynu dadkii kalena ku dulminay. Haddii aynu isugu jooji weyno aynu ilaashan weyno waa gumoobi doontaa lagu talagaa. Wuxuu maan lagu talagalay ereygaas aanu inuu taariikhda gale halka jira oo ah mid nin rag inoog yahay toqonaa loo sheegay saddexda guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Faysal weligood bay intay qolqalaanun bay iyagoo heshiis ka soo bixi jiray. Waxaan xal u hayaa waa rasuul imaad rag waaweyn oo magaalo wada jooga tiro iskaranaye. Waxaan yaraa isku haysan dhamaya waa dhamayn kartaan xal dhabaan bannaanbaxa iyo cayda iyo muranka iyo hanjabaadaha iyo xadhigu waa waxa la toojiyo dhammaantii haba tarmayaan. Wasiirka biyaha si gaaro u weerar maaye nolosha kala horreysa nolosha waxa ugu horreeya biyo 97% jirkeennaaba ka samaysan biyo. Ilaahayna wuxuu yidhi wajacallaa min kulli shayin maain xaya wax walba ilaahay noloshooda wuxuu biyaanu ka samayna. Markaanu biyaha laabaan waxa kala xasuusan doona anagu tacliil ma hadalhayno waxba looma dhigo caafimaad ma hadalhayno ma lihin laamiye ma helihino ma hadalhayno waa dad haraad baktiyaan ka hadlayna ma anaga wax kalaba xasuusan biyahana la soo gaalaba u leenay xildhibaan Soomaaliland taa nabadgelyada baryayno bitaa biyo kuma qabno. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje inta badan xukuumadda waad aleeshaadna xisbiga kulmiyaad ka soo baxday mas-uuliyiinta aad isku deegaanka tihiin xisbiyada mucaaradka waxay ku baaqeen dhalinyarada mudaharaad iyo weliba barnaamijbax iyo weliba inay xabadda ay isu dhigaan iyaga farriinta aad u diraysa maxay tahay? 1992 Soomaaliland waxaa laga sameeyay guddi loolan jiray guddida aqoonyahanka Soomaaliland oo nabadoon ahayd. Ninkaa la yiraahdo Dr. Axmed Xaashooday baa guddoomiye ka ahaa abahayr ku xigeen buu ka ahaa. Halkii abahay baan fadhiyaa weli nabad baan la doonayaa 3 sano dibadeed.
maalinna anigu dadka wax dhabo ma sheegay waxaan raadaa war aqliga hal lagu shaqeeyaa la isu joojiyo marka anigu xukuumadda ma dhaliile waan la taliya ee talo wala soo nasaxana waa siyaasada la ku faacayo waxa ugu talo xamse xayid wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.